حسن وين سلام كل جيل وأخبرنا بأنه مقرنسا عد دورنا إني وحسنهاي نعد بين أفكينيسا ومقرنسا سفي عن أسود وين إني وأهربنا الدولة كانوا سيدي لقى شكيلة يواضي مقرنسا في عن ومقرنسا وحين سوتها سيدي اللي لقى شكيلة يا لك إن شاء الله وأنا سود وين إن شاء الله عديلا يدمر الله ودانا يسمى ذا day simadu wax badan bay leeyeen wixii ay leeyahay lahaayeen waa ka qayb qaadanayna kan kale waxaan leeyahay rag badan baa halka aad la wixii yiraahdeen beelaha wax lagu qaybsaday laakiin beelaha wax lagu qaybsaday deegaan wax lagu qaybsaday beelaha wax lagu qaybsaday buldaana waxa jira 20 sano 20 ka sano oo buldaad dirtiina beelaha taagnaa oo magaalada ka garow u sii socday wixii ay lahaayeen ay ka maqayeen marka waxaan rabnaa mudane musharax mudane madaxweyne ila dadka dulman waxooda raadiso si cadaaladdu u sugnaato cadaaladdu ay sax u noqoto insha Allah marka kale waxaan idin sheegayaa oo idin ka maan celinayaa insha Allah Abdul Maal Cali Gaas maalintu musharax ahaa wuxuu yiri anuu waxa qaataa 60 dollar baan qaataa bishi marka waxaan u sheegaynaa Abdul Maal Cali Gaas 60 ma qaatee maanta maanta gaajay hayse malaki maanta taajiri hay waan loo sheegaa maanta taajiri hay wii soo haysta ma doodo ya marka insha Allah hadda ismada Abdul Gudalla waxa uu sheegaya ismada Abdul Gudalla waxa uu sheegaya wixii cadaaladdu ku dhigo ka shaqeeya xaqdarada iska ilaaliya taageera xaqa taageera wixii ilaahay ku miyaa ka taageerina waxaan waxaan aan weyn taageerina waxaan salaamayaa kulligii bashaar